السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا قاري قاعد سلامي إن شاء الله عشر كاني حنو مرة في لا بل في قيادتي استحات ما أنتو حنو كهالدينا بلاس بلا أفضل بلفس قاري إن كهالدينا ماجوريتي جا وحيا باك كلنا فسر القرآن دون إن شاء الله عاديا مر كان أبدون من سو برنيني وحن صار شيء كني أورتا أبدون من الأورتا مركو بلفي جم هذا إنه وكل بعاي labo inuu kala baxay wuxuu u kala baxay common iliac oo right iyo left ah mid walba waxa ka sii baxay marka mid internal iyo mid external ayaa ka sii baxay oo iliac artery ah okay fiir marka isi waxaan dhanaa aortaha marka abdominal aorta pelvic soo gaaro wuxuu sameeyay right iyo left common iliac artery uu noqonaya every common iliac artery nu waxa ka bixi doono laba xabo mid internal ah oo pelvic muscle-ski organ-ski ku jirsiinayay iyo mid external ah oo aaday marka outside of the pelvic oo upper limb iyo xil hal maala marka plus supply siinayo marka laga hadlayo external iliac abdomen marka soo qaadeen inuu waxaan sheegnay inuu ka baxo inferior epigastric artery inferior epigastric artery-na wuxuu soo marayaa daxasuustan oo supply gareynaya abdominalki qaasatan anterior abdominal wall asigoo dhexmaraya marka rectus muscle maala rectus sheet dashisi iyo peritoneum ayuu dhexmaraya tan saas wuxuu ku supply gareynaya marka abdominal wall ki okay si aanu fahanno marka markuu galo in abdominal wall waxyaabaha qaar ee aan ku xasuusano haddaan is xasuusino su'aal aan ka dhigno the inferior epigastric artery wuxuu u dhexeeyaa saan ognahay peritoneumki iyo rectus abdomen muscle-ki ayuu u dhexeeyaa wuxuuna sameyn doonaa peritoneal fold-yaash ilaa afar xabi ahaayeen mid ka mid ayuu sameynayaa wuxuu sameynayaa lateral umbilical fold ayuu sameynayaa lateral umbilical fold soo haddaad fiiriso this one folding waa laga saaray waxaan u jeednaa marka veinki artery-ga ayaan aragnaa this one folding oo saxan oo aad dareemi kartid oo inferior epigastric artery soo galayna halkaan waxaan horu soo aragnaa waaba iskari gaab garaynayna laakiin okay anaga maanta xoog waxaan saarinaa internal iliac artery because pelvic ayaan joognaa pelvicna waxaa supply gareeya marka internal iliac artery iyo parenchyma-kiisi caadiyan saan soo sheegnay internal iliac artery markii laga hadlo wuxuu ka imaadaa bifurcation-ka uu sameeyo marka common iliac artery khaasatan markuu marayo sacroiliac joint markuu marayo asigoo marka anteriorly ka marayana uterus iyo pelvic premka soo qaadanayna kadib wuxuu u qaybsamaa mid gadaal aada iyo mid hore aada ayuu u qaybsamaa wuxuu u qaybsami doonaa posterior division iyo anterior division posteriorka waxaa ka baxa iliolumbar lateral sacral iyo superior gluteal artery saddexdan ayaa ka baxo waana saddexdan aan ku hormari doono insha allah marka waxaa leedahay posterior division ee internal iliac saddexdan ayaa ka baxo mid walbana iriiqaas ayuu wuxuu siiyaa plus supply halka anterior division markaan galno asigana wuxuu bixin doonaa waa qaybta hore wuxuu bixin doonaa inferior gluteal artery internal pudendal artery umbilical artery obturator artery inferior fascial artery middle rectal iyo uterine artery intaas ayuu bixin doonaa intaanna waxaan ku arki doonaa maanta xiisdan ayaa ku arkaynaa insha allah raggii dumar marka la fiiriyo maadaama artriyaashan ay sameynayaan branches branches raggii dumar way kala duwan yihiin ragga ilaa iyo 11 branch uu sameynaa internal iliac artery halka dumarku uu sameynaa marka 12 xabba ayuu sameynaa marka muhiim waa inaad fahantaan ragga waxaa leedahay internal iliac 11 branch uu sameynaa halka dumarku uu sameynaa marka 12 branch this internal iliac artery saadu jeedaan organiska ku jiro pelvic-gi macal pons-gi wixii la mid ah kulli asaa wuxuu siinayaa marka plus supply markii la leeyahay marka waa male female-na inuu yahay inay taa xaq ogaanina marka uterus-kas ayaan arkaynaa aanu xaqiijinaa okay go on posterior-ka ka bilaawno marka posterior-ku xanaanay wuxuu bixiyaa division koowaad saanu jeedno waa iliolumbar artery division labaad oo bixin doono waa lateral sacral artery ka saddexaad oo bixin doono waa superior gluteal artery oo aadi doono marka gluteal muscle-ski aan ka bilaabno kan koowaad oo ahaa iliolumbar artery
إيليو لمبر أرتر وحالة ذا سوبلاترا يوحو أردا إيليك فوزا والتقانين خاصة وحو لحق لي سوس ماجر أيو ليبو قالي دين أسيقا وحو قال قيب سمي دونا مركة ميت إيليك برنجا إي ميت لمبر برنج دي سوايو لو يري إيليو لمبر أرتر إيليو برنج وحو سبلاين غرين دونا مركة إيليك مزل إي إيليا مكي نفتري كبونك أيو سينيا حالكا لمبر برنج وحو سبلاي غرين دونا مركة سوس ميجر كي إي قادرس لمبورم يوم كسو أركيني posterior abdominal wall lateral sacral artery ku soo haray asiga wuxuu marayaa medially wuxuu maraa in front of the sacral plexus wa nerviage soo qaadanayay kadib wuxuu siin doonaa marka spinal branch iyo senior spinal cortex siin doono kadib kaasoo gali doona marka sacral foramen waa taqaan oo dulalad ee leedahay left sacral kaasoo then supply gareed doona markuu galo branches kaasi spinal meninges ayuu macnaa naqanayaa oo wuxuu siin doonaa main disc spinal cord sarna sidoo kale wuxuu kala siin the rule of sacral nervous root code asas supply gareedan kadib wuxuu ka sii dhaxbaha posterior sacral foramen foramenada taqaanin oo sacral key wad dulalali asas wuxuu ku siin doonaa marka muscle iski iyo skin ka saaran sacrum key sab muscle iski saaran iyo skin key sa asas supply gareen lateral sacral artery medial sacral artery macnaha wuxuu naga soo dhaxgalaasiga maadaama lateral sacral artery uu jiro medial ayaa jiro laakiin medial kan kama baxo marka posterior kama baxo iska ilaaliya marka xaalada waa unburied artery waa kaas oo ka imaanaya marka posterior aspect of abdominal aorta mujida mid kan wuxuu ka imaanaya abdominal aorta toos ugu imaanaya intuu san bifurcation sameeyo oo kala bixin marka common key right iyo left intuu soo kala bixin ayuu seenaya medial sacral artery taas waxa hadduu xafaanay medialka inuu aorta toos aga imaado halka lateral kan uu ka imaado internal qasatan posterior ka imaado then wuxuu u soo degaa dhinaca sacrumka uu soo degaya marka aorta ka soo baxsa wuxuu ku siin doonaa marka qaybta gadaale ee rectumki ayuu siin doonaa sidoo kale wuxuu ku dhamaan doonaa marka ku sii jalbaariski lafta ee leedahay kan kaasoo macnaha noqonaayo small cellular and vascular masses location macnaha wuxuu siin doonaa adlaas muhiimad waxay tahay vascular key iyo macnaha cellular key ay leedahay macnaha tip of the coccyx ay leedahay ayaa oxygen marka waxa leenahay coccygeal body marka uu ku dhamaana medial sacral artery coccygeal body macnaha san fahansanahay waa coccyx qasatan bodygeedi markaan fiirino waxa waa mass of cells ay leedahay vascular ay ka buuxo that's why macnaha way jilcan tahay oo cells badan ay ku jiro oo adoo ku sameynayo ee plastic caadi bone marrow wax la mid ka ah daas marka very mass waxa uu leedahay vascular wa tipkana ugu dambeeyay coccyx ee muhiim waa marka inaan fahantin marka medial sacral ka waa kana san u jeedno toos xoo ugu imaanaya bifurcation ka markuu sameynayo kan gadaashiisa ka soo baxaya saas wuxuu ku tagayaa marka mujida medial sacral ku yahay saas uu sacrumki ku maraya waxa ku soo armid saddexaad waa superior gluteal artery waana most commonly marka xalaynahay kan wuxuu maraa posterior gadaa iyo wuxuu ka maraa between lumbar sacral tract iyo fascia sacral nerve marka lumbar sacral tract aan leenahay waa dreamisin waa isku darka macnaha sacral key iyo lumbar key nervis key kasoo baxay roots key ventral key iyo fascia sacral nerve ayuu macnaha maraya then wuxuu ka dhaxbaxaa pelvic asoo maraya marka greater sciatic foramen kan waa taqaan anatomical greater sciatic foramen then wuxuu maraa marka above the piriformis muscle then wuxuu saas ku sablay gareen doona marka muscle isku jiro buttockiska waan ku qaadan doona insha Allah lower limb ayaan ku qaadanayna ku buttockiska dualidmo okay marka kan waxa dareemaysa marka sawirkan hadda u jeedno this one is superior gluteal so that's markii uu kasoo baxo marka greater sciatic nodum ku kasoo baxo saas wuxuu ku sablay gareen doona marka buttockiski same that inferior gluteal na qolay kama tirsano maxaa jiraada posterior kama tirsano anterior ka tirsan yahay then insha Allah ayuu waxaan ku arki doonaa macnaha waxaan ugu soo laaban doonaa lower limb markaan qaadanayna insha Allah waxaan soo laaban doonaa marka asin waxaan ina fahanno wuxuu ka soo baxaa same that asina greater sciatic nodus wuxuu ku supply gareena marka buttocks qaybta hoose taas oo superior inferior u kala noqdeen so okay meesha waxaan galeena anterior division marka saa sheegnay wuxuu ka tirsan yahay waxa ugu horeeyo inferior ka dan arkina ugu horeeyo internal brindle artery oo diin oo aan arki doono insha Allah inferior gluteal aan ka bilaawno markii waxa la asiga posterior wuxuu maraa gluteal region
so qasatan wuxuu maraya first iyo second ama second iyo third sacral nerveski either midkood ya first iyo second ama second iyo third midkood mara marma first iyo second ama second iyo third midkood ayuu mara then wuxuu kasoo baxa marka pelvic asoo soo mari doono greater sciatic foramen kadibna wuxuu soo mari doona marka piriformiski ayuu hoos kasoo maraya saasuu batakisku ku siinaya intana abdominal artery ku soo raasin wuxuu kasoo baxaa pelviga qaasatan wuxuu soo maraa isla sidii greater sciatic foramen soo maraa asoo maraya marka intuu dhexeeyo piriformis muscle-ka ku sii jal muscle asoo qaadaninay then wuxuu ku laaban doonaa marka dorsal aspect of sciatic spine ayuu la laabanaya then saasuu ku gali doonaa isurectal fossa asoo maraya marka inferior sciatic foramen okay saan u jeedno pudendalki this is a pudendal artery so wuxuuna oran gareeyaa la socda saan u jeedaan pudendal nerve wuxuu soo hoos maraa markii uu perineumki imaado wuxuu soo hoos mari doonaa sacrotuberous ligament ayuu soo hoos maraya saas wuxuu ku sameyn doonaa marka maadaa pudendal yahay saas wuxuu ku supply gareyn doonaa marka anaskii perineumki okay marka aan ka hadlo pudendal wuxuu bixinayaa kaligiisa saddex branch oo pudendal iska ilaaliya waa pudendal wuxuu bixinayaa saddex xabo saddexda waxaa waaya dorsal artery of the penis oo peniska siin doono perineal artery oo perineumka caadi siinaya iyo inferior rectal artery oo siin doono marka rectumki qaybtiisa inferiorka ayuu siinaya superior rectalkana hore aaga soo hadalnay bada xusuustaan marka abdominka hadlaynay obturator artery kuu soo haray obturator xaaladaas wuxuu kasoo baxaa internal iliac artery kusoo baxaa kadib anterior usoo soconaa maadaama anterior aan ku jirno kadib wuxuu imaan doonaa marka obturator foramen saas kusoo gelaya oo kasoo dhexbaxaa kadib wuxuu imaanaa medial thigh lugta wuxuu imaanaa qaybta medialkeeda gudaha imaanaysaa then saas wuxuu kusoo marayaa marka obturator canal kadib wuxuu u qaybsami doonaa marka mid anterior baringe iyo mid posterior baringe ah asoo supply garayn doona marka murqaha ku jiro thigh-ga ama femurka femurka ku jiro waa macnaha buudadii baringe kala jir la yidhahdo acetabulum branch kaasoo galaya marka jointiga maadaama acetabular notch-ki iyo head of the femurki iyo ligamentyaasha ay ku wareegsan sida ligamenti la yidhahdo capitis foramis oo kale ligamentumkaasi iyo wixii lahal maal naftirkood waxay u baahan yihiin dhiigga u baahan yihiin marka waxaa siin doona obturator artery khaasatan acetabulum branch ayaa siinaa leedahay approximately bini aadamka 20-30% populationku waxaa leedahay obturatorka wuxuu kasoo baxaa inferior epigastric artery ayuu kasoo baxayaa oo inferior epigastric artery ayuu kasoo baxaya okay marka obturator nerve waxaa leenahay markuu soo maro obturator macnaha foraminki obturator foramen waxaa ognahay saddexa ku jiray internal external iyo membrinki soo maha marka membrinki ayuu soo dhexmaraya kuliya soo dhexmaraya then saas wuxuu ku imaanaa stabulumki saas wuxuu ku siinaa marka ligamentiga iyo headki iyo stabulumki saas ayuu ku siinaya okay still internal iliac external aa ujeednaa badanaa marka inferior epigastric maadaama aan sheegeyn waxaa leedahay majority waxay kasoo baxaan 100% to 20% waxay ka imaadaa marka inferior epigastric artery macnaha external branch ayuu noqon doonaa okay okay umbilical artery aan tagna marka umbilical artery still waa dadka anterior ku jira khaasatan internalki waxaa leedahay asiga wuxuu ka imaadaa laad wuxuu mariyaa lateral pelvic wall ayuu mara of the bladder ayuu soo mariyaa wuxuuna leeyahay proximal part kaasoo siin doona marka superior physical artery artery la yiraahdo arterigaas wuxuu supply garayn doonaa marka superior part of the bladder iyo distal ureter ayuu siinayaa supply garaynaya in meel marka laga hadlayo superior physical artery wuxuu kaloo siiyaa marka branchka la yiraahdo artery of the ducts difference artery la yiraahdo kaasoo lagu talagalay marka inuu supply gareeyo ducts difference iyo soo qaadanina seminal physicalki iyo lower part of the ureter and bladder ayuu siinayaa sidoo kale wuxuu leeyahay distal part uu leeyahay kaasoo sameynaa marka oo macnaha obliated to adults ya and continue towards medial umbilical ligament badanaa distal part iyo leeb oo macnaha horus u aaday uu leeyahay ama waxaan ka wadaa umbilical artery kaasoo marka lagu arko marka dadka adultiga sidoo kalena wuxuu sii aadaa oo sii socdaa oo medial umbilical ligament macnaha uu hadhuu naqanaya markii la joogo as adult okay this one marka arkayna superior physical artery waa kana haddii fiirisid badanaana ogaada marka laga hadlayo pelvic badanaa origin-ka lama fiiriyo waxaa aad loo fiiriyaa meelaha uu supply gareynayo mujida so superior physical marka waxaa leenahay still umbilical artery umbilical artery asoo aan wuxuu ka yimid
internal qaasatan reer anterior ku jira clear su'aashan fiiriyo marka what are telephone medial umbilical fold madama hadda lateral soo aragnay hadda waxaan arkeynaa yaa sameeyo maxaa yiraahdaa medial umbilical fold medial umbilical fold waxa sameeyaa leenahay umbilical artery yaa sameeyaa medial umbilical fold wakana waxa sameeyaa leenahay umbilical artery yaa sameeyaa foldiyashan hore hore soo qaadan da xusuustaan okay umbilical artery hadaan ka hadalno in embryology umbilical artery waxa loogu talagalay inuu dhiig ka soo celiyo jirka cunuga oo ka dibna placenta keenadna hooyadiisa si ku qaadato veinkana ogtiin oo malna veinkana dhiiga ka soo galo oo wuxuu siiya marka cunuga soo warlit meesha anaga artery dhiig supply na siiyo ilmaha marka fiirisid embryaha waxa supply galay veinka dhiigana waxa ka soo celiya marka umbilical artery ka soo celiyo okay su'aashan fiiriyadna what are the determinant of fetal umbilical artery fetal umbilical artery hadhow markii qofka adhalto uu noqdo wuu isbedelayaa remnant ayuu noqonaa remnant markuu noqdo wuxuu noqon doonaa medial umbilical fold ayuu noqonaa wa medial ya median ma median ajro oo halkaana saanu jeedno is median so markuu xalena adult remnant of fetal umbilical arteries wa median fold iska waa saddex ya maybe ada afarna dhan filal wad dhinac ka wada laakiin hadda waa saddex waa lix labada dhinac markii loo fiiriyo waa six markii labada dhinac loo fiiriyo hal dhinac markii loo fiiriyo lateral medial iyo median waa okay inta waxaa ku heysanaa marka intii la isku dara fiiri waa lateral umbilical fold median medial umbilical fold iyo median umbilical fold marka lateral waxaa ognahay waxaa sameeyo inferior epigastric medial ku waxaa sameeyo medial umbilical ligament oo macnaha ahaa umbilical artery remnant tiisa median kana division ku waxaa sameeyo abdominal wall ki dhexda qalqan inferior physical artery aan fiirino marka inferior physical artery markii la joogo meel macnaha dumarku wuxuu yahay vaginal artery bedelkeeda anaga markaan leenahay inferior physical dumarkan wuxuu leeyihiin vaginal ayay leeyihiin taas kala duwanna marka dumarku waxa leenahay vaginal artery lakin waxa leenahay inferior physical artery marka labadooda vaginal ha ahaadaa inferior ahay wuxuu supply gareeyaa fundus qaybta hoos waa mukta of the bladder prostate gland madam hoose ku tarsamay seminal physical qeyro kasiya ductus the difference qeybo kasiya lower part of ureter upper part in oral soo qaatay so artery da fiiris in the pelvic waa ujeedin bladder ka wakana superior markii leeyahay superior kan waxaa siiyo superior physical ka inferior markii laga hadlayna waa inferior halkan waxaa siiyo marka inferior physical ka yaa siiyo sidoo kale inferior wuxuu kaloo siiyaa marka prostate bridge of inferior physical artery oo prostate ah siinaayo vaginal artery ku soo haray vaginal artery asigu wuxuu ka soo baxaa sometimes uterine am sometimes wuxuu ka soo baxaa internal iliac ayuu ka soo baxaa then wuxuu siin doonaa parenchyma badan parenchyma soo kala aada marka anterior posterior wall ee vaginaha kala aadaayo kaasoo sameynaya marka dhow anastomosis ayaa sameynaya muhiim marka vaginalka iyo uterine ma aragti badanaa waxay sameeyaan waxa la yiraahdaa anastomosis waa muhiim inaad fahantaan in media plan ahaan marka waxaa leenahay wuxuu sameyn doonaa anterior posterior zygous artery waxa la yiraahdo ee vaginaha uu leeyahay ayuu sameynaa kaas wuxuu siin doonaa marka toos vagina uu siinaa marka was the muscle often blood supply of inferior bladder of the female female ka kabar hadda male ka soo arno waa inferior physical ee soma dumarka bladder keed qaybta hoose yaasi blood supply vaginal artery asiya dheer gane inferior iska ilaali marka uterine artery ku soo haray uterine artery waxa waya waxa iska la only dumarka iska leh marka waxa leenahay anaga ahaan marka loo fiiriyo bedelkeedu waxaanu noqonaa marka artery ductus deferens associated hadday ayuu la mid yahay asii marka wuxuu qaybsami doonaa marka large superior branch iyo smaller vaginal branch uu qaybsamaa large-ga marka uu soo degayaa lateral margin of uterus uterus-ku dhinacii soo maraa dan wuxuu siin doonaa marka body iyo fundus-ka uterus-ka uu leeyahay sidoo kale wuxuu ku dhammaan doonaa anastomosis asoo la sameynaya fiiri ovarian artery soo marka uterine plus ovarian artery plus vaginal ogaad anastomosis sameeya dumarka markii la sameynayo qaliinna oo hooyadoo kale ka soo qaad markii c-section loo sameynayo haddii la celin waayo dhiiga macnaha oo section surgery loo sameynayo qofka waxaa laga yaa inuu dhiig baxa mugtahay dhakhaatiirta waxay isku dayan marki ligation inay ku sameeyaan waxa la yiraahdo ovarian artery si marka ay u ilaaliyo ama u diidaan ama sometimes uterine artery ovarian artery
uterine artery ee xero in ilaagay isku sameeyaan. Uterine artery hoos waxaa ka mara marka hadii uterine artery kan camal yahay hoos waxaa ka mara marka urethra ayaa ka marto. Ureterki ayaa raba, ureterki ee micnaha kaadidka keenaya, kilida keenaya, bladderka ayaa maro. Hadhow ilaagaysha adoo sameynaya, hadii labada ilaagaysha aad isku sameysid, hadhow hooyada waxaa la arkaa marka dhiigay kaadinaysaa. Waana most common complication iska dhaca marka C-section la sameeyo isbitaalada badankooda. So dhakhaatiirta fahamsan automatically way xalliyaan, dadka kalena waa iskaga dhintaano, si uu dhiig baxayaan ayaa dhimanaya. Marka smaller-ka wuxuu siiyaa marka leenahay cervix-ka iyo vagina-ha ayuu siinaa qayb ka tirsan ayuu saas ku supply gareynayaa. Okay, what ligament does uterine artery pass fiiri to uterus, to reach uterus? Marka uterine artery soo u aado uteruska intuu maraa lagu yiri, waxaa leedahay wuxuu mari doonaa ligament la yiraahdo transverse cervical ama cardinal ligament. Ligament la yiraahdo uterusku leeyahay ayuu marayaa, saas wuxuu ku siin doonaa marka uteruska. Sidoo kale uterine artery waxaa leedahay saan sheegnay waxay dhahaan bridge under water, maxaa lagu wadaa, waa buundo hoos, micnaha hooseeda biyo maraya. Buundadu waxaa noqon doona uterine artery, waterkana waxaa noqonaa marka ureterki maxaa ku jiro urine kaadidi soo qaada marka biyihi. Soo marka hadhow sometimes marka ilaagaysha la sameynayo haddii labadan la isku xiro, cases badan aniga hadda ahaan waa arkay gabaro dhalaysadan C-section lagu sameynaadan ligation la rabo in lagu sameeyo artery-gii, waxay isku xireen marka artery-gii iyo ureter-kii, dan qofti say dhiig u kaadinaysa danna waa ku dhimatay. Laakiin all hadda ma ahayn, waa waqti hore ayay ahayd. Okay, does the uterus pass inferior to superior uterine artery? Macnaha waxaa la yiraahdo uteruska ma wuxuu maraa ureter-ka, rabaa sorry, ureter-ka waa kaad mareenka mugta ee kilidka keenaya, bladder-ka keenaya, ma wuxuu maraa inferior mise wuxuu maraa superior marka loo fiiriyo uterine artery. Uterine artery marka loo fiiriyo inferior ka maraa ureter ka hoos mara, macnaha inferior maro. Aye, what is the point with the uterus crosses uterine artery? Intuu ka maraa macnaha pointi hadaan fiirino 2 cm lada kor posterior superiorly, wuxuu ka maraa marka ischial spine markaa fiirisid 2 cm ayuu ka jiraa pointigaas, muhiim waa. So marka halkan waxaa ku haystaa ovarian artery, halkan waxaa ku haystaa uterine artery, halkan waxaa ku haystaa vaginal artery. So saddexdooda marka waxay sameeyaan anastomosis, si markaas ay u ilaaliyaan environment-kan, aad ayay muhiim u tahay. Okay, halkan waxaa ka galaynaa marka venous drainage ayaan ka galaynaa. Marka venous drainage wax weyn maaha, ma u baahna akhris kale, because if you know every artery name, saasa waxaa ku taqaanaa marka venkar, saasa ku taqaanaa. So internal artery hadhow maxaa dhihi internal vein ayaa, micnaha internal iliac artery soo arkin soo maayo internal iliac vein ayaa jiro. External hadda aragtid iliac artery, external iliac vein ayaa jiro. So inta hadda artery aragtid vein kala soo, ilaa iyo marka laga reebo umbilicuska. Hadda xusuustaan umbilical vein intaa soo qaadanay abdominal marka ka hadlay, wila xataa markii aan sheegayna dadka qabo cirrhosis, dadka qabo oo liver ka xanuunsan, waxaad ogtihiin ama portal hypertension qofka markuu noqdo, maxaa arkeynay capitaskii aan arkeynay hadda xusuustaan, oo buufkii waxaan arkeynay soo maaha venkiyo waaweyn, venkiyo waaweyn ayaan arkeynay. Soo marka muhiim baa inaad fahantaan. Marka umbilical waxaa leenahay umbilical vein asiga sidiisa waxaa leenahay dhow markii oo dhiig uu soo qaado umbilical vein, dhiig hooyad markuu kasoo qaado wuxuu kusoo shubi doonaa marka inferior vena cava, inferior vena cava saas hartii loo geynaa iyo jirka intiisa kale arteriyana uu soo celiyaa. Marka haddaa xasuusataan markaan ka hadlayna remnantiga ahaa ama marka ligamentation soo baranayna, haddaa xasuusaa ligamentum venosum iyo ligamentum teres markaan soo baranayna, waxaan soo sheegnay inuu ahaa remnanti ah umbilical vein. Micnaha umbilical vein hadhow qofka markuu weynaado adult uu noqdo, veinkaas wuxuu isku bedelaa ligamenti oo ah ligamentum venosum iyo ligamentum teres ama round ligament ayuu noqonayaa. Okay, inta aan galnaa marka clinical correlation oo waxaan ka hadlaynaa maadaama artery anaga aan ka hadlayna maanta, aan plausible aan ka hadlayno, waa muhiim inaad fahantaan waxa la yiraahdo uterine fibroid. Waa cudur micnaha tumor ah, waa cancer micnaha, waa tipkiisna waa tumor, wuxuuna ku dhacaa marka smooth muscles ku fumayo midriam iyo uteruska ayuu ku dhacaa. Dan ha ku dhaca muxume, maxaa anaga naga galay maadaama artery aan baranayna, because markii la daaweynayo qofka qaba uterine fibrosis, tumorkani wuu weynaana maalmaal kasii dambeyso. Maxaa keenaa inuu weynaado? Because of the supply. Si aan u joojino shaqadan, waxaan sameynaa supply-gii ayaan joojinaynaa.
that's why marka wa marka kaliya loo ogol yahay artery ina ku sameeyso marka embola ina ku sameeyso xirtid si marka supply u joojiyo tumor tana aysan u weynaanin marka cudurku waxa la yiraahdaa marka uterine fibroid ama waxa kale loo yaqaanaa lymphoma waxa la yiraahdaa wuxuu ka soo bixi karaa markii aan fiinin uteruska meelo badan sida subserosa ayuu ka soo bixi karaa ama submucosa ka soo bixi karaa ama wuxuu ka soo bixi karaa markii intermural ama cervical yeri badan oo uteruska ayuu ka soo bixi karaa so the best way adiga aad sameyn karto waxay tahay balaa supply-ga ayaad ka xiraysaa si aad u daaweyso hadii oo markaas xal kale la waayayna uterine-ka waxa la hysterectomy la sameynaa oo minka dhan la saaraa calaamadaha lagu arkay uterine fibroid dadka qabo wuxuu ku sheeganaa pelvic pain sidoo kale qofku waxa sheeganaysaa heavy prolonged painful uterine bleeding dhiig macna aad u socdo oo taasoo la yidhaahdo dysfunctional uterine bleeding la yiraahdaa sometimes waxay qofka kula imaanaysaa infertility sometimes qofka waxa kula imaanaysaa marka iyadoo sheegaysa marka intercourse marka la sameeyo inay pain dareento oo loo yaqaano dyspareunia marka loo yaqaano waana qofta dumarka la qabo qofkaas okay that's all for today halkan waxaa ku haysanaa end of session quizzeskeenii markii aad ka shaqaysaan mock practice-kiina galaysiin oo sawiradan aad idin caawin doonaan qaasatan imtixaanka marka si fiican loogu shaqeeyo aad u maasantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh